madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa shacabka Jubbaland uga digay inay qaataan borobagaando uu sheegay in lagu faafinayo baraha bulshada. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in hadallada lagu daabaco baraha bulshada lagu kala qaybinayo hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland ee dhisan, taasina ay tahay mid aanan wanaagsanayn. Waxaan ummadda shacabka ee Jubbaland rabaa inaan igu bishaareeyo in Jubbaland ay ka gudubtay borobagaando iyo sidoo kale cayayaanka baraha bulshada lagu kala qaybiyo hay-adaha dastuuriga ah ee Jubbaland ee dhisan ee cardunka ah. Waa la sii horumarin karaa, laakiin dib looma celin karo, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Dhinaca kale, isaga oo sii hadlayay ayuu sheegay inay shacabka iyo dowlad goboleedkaasi Jubbaland borobagaandada laga faafinayo ay ka yihiin dowlad qaangaar ah, waxaana uu sheegay in rag dhallinyaro ah oo lagu xareynayo inta u dhaxaysa belada Xaabo iyo Doolow ay tahay maskax ka timid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Barabagaando iyo waxyaabo aan jirin ee 48 saacadood ee aan soo dhaafnay, Jubbaland shacabkeeda iyo dowladda qaangaar ayay ka yihiin oo waxba uma dhibayso wiilasha juniorka ah ee belada Xaabo iyo Doolow inta u dhaxaysa saaka ku xiranayana waa rag dhallinyaro ah oo hool maalmeed la siiyey. Maskaxda ka dambeyso ee Muqdisho ka imaanaysa waa maskax ka fikiriso 1999-kii iyo 1998-dii. Ma ahan meeshaan joogno maskax joogta, waayo riyada ku salaysan waxa ay ku qabanayso riyadana runta ayaa fashilisa, ayuu sii raaciyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay. عمر جوح راضيها يو تي في جسدي تور.